da brmjukaxogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinaha diblomaasiyadda ee caalamka degel kasta bram jukan xogaaha dunida oo si toos maanta aan idiiu soo gudbin doonno xogaa ugu waaweyn ee aan idii soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doonaa raiisal wasaare etoobiya abi axmed oo lumiyey saaxiib weyn owlaa oo ah dalka turkiga iyadoo gud ahaan etoobiya ay ka fogaatay in wax falcelina ay ka bixiso heshiiska ee somaaliya iyo dalka turkiga ee difaaca badda iyadoo dowladda soomaaliya sidoo kale go-aanka mandabayse ay ka soo saartay ciidamada etoobiya ee ku sugan gudaha soomaaliya kabixitaankooda waa maxay qorshaan madaxweynaha soomaaliya haddii maamulka etoobiya ay soo gasho badda soomaaliya iyo wararka kooban oo la xidhiidha dagaalka ee ghaza jabgezaray oo sii socda iyo macluumaad kale u diyaar garooba ra-iisal wasaaraha dalka ietoobiya abi axmed ayaa la sheegay in si weyn uu uga murugeysan yahay in la lumiyo saaxiib weyn oo taageero u ahaa intii uu socday dagaalka gobolka tigraaga ooaad dalka turkiga iyadoo turkiga si weyn ay uga xanaaqday qorshaha ee etoobiya ay doonayso inay ku soo gasho badda soomaaliya ooay kula wareegto horbehynta itoobiya iyo guud ahaan dowladda etoobiya ayaa ka gaabsaday in wax filcellinah ay ka bixiyaan heshiiska ee difaaca u dhexeeya dowladda soomaaliya iyo dalka turkiga iyadoy sabab u tahay oo loo arki karo sida etobiya aysan u doonayn inuu dhaawacdo xidhiirka ee kala dhexeeya dalka turkiga falcellila-aanteeda ee hadallada ka soo baxay saraakiisha sare ee dalka turkiga oo ay sheegeen inay kaga go'on tahay inay difaacaan badda soomaaliya haddaba muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya dalka turkiga iyo dalka etoobiya heerkaasa gaadhsiisan yahay bishi agost ee labadii kun iyo koob iy labaatankii raisul wisaaraara etoobiya abe axmed iay safar ku tegay dalka turkiga xilli xulufa cusubi uu adduunka ka raadinayey marki cadaadis ay uga timi wadaagiysai reer galbeedka xilligaasi oo etoobiya ay la daaladhacaysay dagaalka ka socday gobolka tigraaga tegitaankiisa ee turkiga ayaa noqday mid midha dhala wuxuuna la kulmay madaxweynaha dalka turkiga urdogan halkaasi oo wasairadda gaashandhigga ee etoobiya iyo dalka turkiga ay ku kala sixdeen iskaasha ciidan iyo mid dhaqaale heshiiska dhex maray dowladda etoobiya iyo turkiga qodobadi ugu muhimsanaa waxaa ka mid ahaa tababarka iyo wuxbarashada ciidamada warshadaha ka shaqeeya agabka difaaca isdhaafsiga xogaha sordoonka caobka macluumaadka iyo sidoo kale difaaca internetka iyo iswadaarsiga aqoonta ciidamada heshiiskan waxaa etoobiya u seexay wasiirka difaaca etobiya datarkina yadiita halka dhinaca kale turkiga u saxeexay wasiirka hore ee difaaca ee turkiga halus akar oo intai xilkaasi u hayay kudaa furay saldhigii ugu weynaa ee ugu horeeyay ee meel ka baxsan turkiga uu ku leeyahay turkigu waa saldhiga muqdisho kaasoo lagu qiimaeyay inay ku baxday konton milyan oo dollar barlamanka etoobiya iyo cod aqlabiyadla waxay ku meel mariyeen heshiiskaasi dhinaca kale sanadkii labadii kun iyo saddex iyo tobankii bishii abriil barlamanka turkiga ayaa meel mariyey heshiiska difaaca ee u dhexeeyey turkiga iyo etoobiya moqoshadii abe axmed uu ku tegey magaalada ankar waxay noqotay mid uu maadiyey o ka soo helay saanado ciidan oo ay ku muhiimsanaayeen tiirada daruonka ah ee saamaynta baaxadda la ku yeeshay dagaalkii gobolka tigreeyga oo waxbadnay ka bedelay caana ka noqday furmaha dagaalada isla markaasna sababay in xitaa wadaagii hore ee maamulka etoobiya ee reer galbeedka ay si weyn ugu eedeeyaan dalka turkiga in qalabkeeni militeriga ika iibiso e turkiga iyagoo sheegay in xadgudubyo ay gobolka tigreeyga ka geysatoy etoobiya ay gacan ka geysteen diyaarada aysan cadwadin ee turkiga uu soo saaro tariyo xilligaasi raisal wasaarah etobiya abi axmed turkigu waxay u noqotay garab ay ku xisaabtanto iyadoo taagiirada militariga ee turkigu u ka cawiyay etoobiya ay sii dheertahay in sidoo kale turkigu uu maal gelinayoy mashaariicda dhaqaalaha ee etoobiya xili wadaagii hore ee marayknku uu gudaan jaray iskaashiga kobaca dhaqaalaha ee etoobiya oo si toos ah ay ula macaamili jirtay maraykanka si kastaa noqotae tan iyo markii ku dhawaaqay raisul wisaaraha etoobiya dimiciisa ee uu doonayo inuu kula wareego qayb ka mid ah badda soomaaliyeed warbixinta waxay sheegaysaa in khilaaf hoose oo culusii u dhexeeyo dowladda turkiga iyo etoobiya iyadoo etoobiya ay ka fogaatay in si toosa uga jawaabto hadallada ee dalka turkiga ee ah inay ka go'an tahay inay difaacdo badda soomaaliya sababtoo ah abe axmed waan doonayn inuu lumiyo shaaxiibka weyn ee urdogan karhaan marka loo eego doorka diyaradaha daroonka ah ee dalka turiga ay ku leeyihiin saamaynta dagaalka ee etoobiya oo ka mid yahay dagaalka hadda ka socda gobolka amxaarada oo si la mid a gobolka tigreeg lagu eedeeyey in kaali weyn ay ku leeyihiin duqeymaha iyo burburinta awoodda militariga ee kooxda fallaagada ah ee fano iyada warbahinta etoobiya si dhaqsale ay uga faalloonaysay daqiiqad kasta iyo sidoo kale maalin kasta waxyaabaha ku soo kordha khilaafka soomaaliya iyo etoobiya guud ahaan warbahinta etoobiya ayaa sidoo kale aan waxba ka qorin heshiiska difaaca ee dhex maray dowladda soomaaliya iyo dalka turkiga waraarka madaxa banxidta waxay sheegayaan in raisal wasaara etobiya abii axmed isku dayey inuu xodxoto madaxweynaha dalka turkiga si uga fogeeyo heshiiskan difaaca ay wada galeen soomaaliya kahor inta aan la saxiixin balse si kasta aahadee abi axmed ayaa taasi ku guldaraystay inkastoo etoobiya guldarradeeda aysan ku koobnayn oo keliya xulufadda soomaaliya ee cadaadiska ku haya sidoo kale etoobiya iyadoo sabab looga dhigay siyaasadda xumadda raisal wasaaraha etoobiya waxay luminaysaa kalsoonida xulufadeeda inta badani maraygu waxay si adagii uga soo hor jeetaa saamaynta ee etoobiya ay ku leedahay dalka shiinaha maxana warbaahinta madax balan ay sheegaen in sidaa darteed xitaa marayu xilligani uu door bidayo siliyomilitary uu ka yeesho soomaaliya ama siliyo military uo ku yeesho soomaaliya taasoo isabab u tahay niyad jabka uka qaaday siyaasadaha ee rerisulsaaraha etobiya abe axmed dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iye markii ugu horreyse wuxuu ka hadlay waxaa dowladdiisu ay samayn doonta haddii ciidmada etoobiya ay soo galaan gobollada waqooyi ee dalka iyagoo fulinaya heshiiska ee somalilan ay la gashay etoobiya si kasta oo suurtagala ayaan u difaacaynaa baddeena haddii ciidamada etoobiya ay soo galaan si ay fuliyaan heshiiskaasi badda ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya oo wareysiinayay wakaaladda wararkee reytares barser muuse sheegin madaxweynaha soomaaliya qaabka ee dhabta ah ee uga go'antaya dawladda inay taacdo in kasta uu jiro heshiiska ee dalka turkiga ay la gashay dowladda soomaaliya oo dhigaya ان تروا اي تفاعد باد سوماليا يضع اصوات دراسة مراكب داقل او قفوريه بيا سوماليا وعمرك المدحونة السوماليه كواليه ان يسن كلها لدون ابي احمد الى انته او كلها بان يهشيسك شرعه تردا المدحونة السوماليه اي صدوق الوحشه اي ان يسانده قرشه او قوشه انو كده البدا ان تلقى القصارى صدح كون اعيد مدى توبيا او قيبكا او قلقا امدوك افريكا الويقه انو اتمس si kastamaa noqotay warqadda uu qoray xafiiska argeyga joogtada ee soomaaliya ee qarmada madoobe oo jawaab u ahayd mid kale oo etoobiya ka soo baxday yau yidhi ciidamada etoobiya e admis waxay lumiyeen sumcaddii ciidamada nabad ilaalinta dhowaan ayaa ilaa iyo shan boqol askari oo ciidamad etoobiyaan waxay ka baxeen magaalada kismaayo kuwaasuu qeyb ka qaadanaya qurshaha ka bixitaanka ee ciidamada admis soomaaliya balse waxaa la faansan yahay in ciidamada ee etoobiya markii horeba aan laga jeclayn kismaayo iyo qaybo badan oo ka mid ah jubbaland maadaama halkaasi si weyn ay uga howlgalaan ciidamada ee dalka kenya oo iyaguna qayb ka ah howlgalka ee midowga afrika ee atmis wahagaag qaybtan warbixinada kodan ee sida tooska ah aan idinku soo gudbinayno kusoo gebagebeyn doonaa warbixinada ugu dambeeyey ee dagaalka ghaza ciidamada gumeysiga israa'eil ayaa sii waday xasuuqa ee hortale ay ka wadaan khaza kaasoo galaaftay nolosha labaatan iyo lix qof oo falastiina saacadihii lasoo dhaafay tuqoybo milatari oo maamulka yuhuudda ay ka geysatay gudaha mariga gasa dhankooda kacaaska caabinta falastiiniinta iyo weli dagaal ba aanay kula jira ciidamada yuhuudda deegaano dhowra oo ka tirsan kasa garaan xaafadda seytun iyo xaafadda amal oo ku taalla koonfurta ee kanyonis dhinaca kale siyaasadda kalikeed dambe e eshkalay magaalada bariis wada hadallo oo ay ka qayb galeen maar qadar iyo mareykanka si looga wada hadlo sidii xabad joojin ay uga dhicilahayd kaza iyo heshiiska laisku dhaafsanayo maxaabiista ayo ka dhacay iyadoay sii xoogeysanayaan dadaalka ee maamulka yuhudda ee ku aadan u diyaar garowga dulaan milateri oo ku qaadomarka rafax taas oo sidoo kale sii kordhisay khilaafka u dhexeeya dowladda masir iyo maamulka yuhuuda warrada ugu dambeeyey ee koxaaska caabinta falastiiniinta ay ku hayaan gobaha ciidamada isra'iil ay ku sugan yihiin ee kaza guutooyinka alqudus ee garabka militariga e xarakada jahaad islaam ayaa sheegay in bariga khanyoris ay dagaal xoogani kula galeen ciidamada yuhuudda iyagoo burburiyey taangiyada ee israa'eil ay ku faanto ee margaafa gudtada alqudus ayaa sheegay in madaafiic sidoo kale ay ku garaaceen gobaha isugu yimaadaan ciidamada israa'eil iyo guryaha ay ku sugnaayeen xaafadda seytuun ee bariga magaalada khaza qybtan wrbixnada kooban intaanaankusoo gabagbeynooa intaan xooge kale idisioo gudbi doonno isma dhaafno asxaabayse o hesheen xogaan iyo xoga kale daqiiqad kasta lagu taageera laygaraynta muuqaalkani iyo sabskribka xogta shiina si u gaarho saaxiibadeenna kale oo la kulantee